dugsiga hoose dhexe ee libaaxday elementary school ee ku yaalla degmada Boon ee gobolka Seland ayaa ardayda dugsigaasi dhigata waxay ku fadhiistaan dhagaxaanta jajuurka loo yaqaano. maadaama aanu dugsigaasi lahayn agabka loogu talagalay waxbarashada aasaasiga, kuraastii lama lahan oo caruurtu waxay isaga fadhiisanayaan dhagaxaantaasi, iyagoona dugsigaasi u baahan yahay in wax laga taro lana caawiyo si ay caruurtu mustaqbalkooga dambe ay u noqoto mid rajo wanaagsan. ardayda dugsigaasi ayaa haatan soo badanaysa goobta uu ku yaallo ay tahay goob baadiye ah oo ay lama huraan tahay in ubadka halkaasi degan inay helaan waxbarasho tayo leh oo wanaagsan. dugsigani waxa dhisay dadka deegaankaasi, hase yeeshee lama dhammaystirin oo haatan waaba qabyo, iyadoona dugsigani ay ka maqan tahay dhammaanba agabka loogu talagalay waxbarashada aasaasiga. haddaba dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa iyagu waxay codsi u direen qurbajoogta xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadan karta barsidii dugsigaasi u heli lahaa agabka waxbarashada ee aasaasiga. waxaa la dhisay laba maqsin, waxaa ka dhiman kuraas ma leh, xafiiskii wax loo dhigashada ofiska ma leh, waa qabyadaas. ubadku af joogaana waa ubad fara badan, waan arkaysiin iskuulkan baahidiisa markaan ka hadallo wax shicib oday adi la joogo oo dhuxushida iyo ku dabada maayaane dowladda la shay wali mubaarak baanaku malamana taallo meel ay taallana maarag waa iska dad dayacanana dayacan baanaa nagu iskuulkay waa dayacan dadku wuu arkayaa waxaan higsanana ma jirto sugaynana ma jirto beesha meesha degan iyo qurba joogtooda ayaa intaa taagtay. waxaan leeyahay baahidu waa taas, waxa weeye kuraas ma leh, board bay ku fadhiyaan caruurta, waa naga arkaya, waad arkaysiin. waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada ay bilaabi doonto imika inay kow ka dhigto, ayaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ee curdanka ah. iskoolkani in badan buu jiraa, ilaa 9 sano ayuu jiraa. intaa macalin yaroo kaliya jooga, macalinkaabaa gunnaha macalimiinta qaata, weli macalin labaad oo baahida ciyaalka dee wax kala qabta wasaaradda kama hayno. ilaa iyo iminka dhowr sannadood dee waabanka caajisnayba waxaanu u tagi jirnay wasaaradda waxbarashada, sannad walba macalinka ay ku soo biirinayaan macalimiinta way noo sheegaan kamana hayno. ta kale sannad walba dhiska soo baxaya ee koowaad baad leedihiin baa la yidhaa kamana hayno. imise jeer baan ku noqonnay sannad walba ay tidhaahaa waan dhisaynaa. ta cusub ee maanta hambaliyo baan leenahay, waxaanan ka rabnaa baahida iskoolka inay wax ka qabato. iskoolkan muddo badan buu dhisan yahay, mar kale waa buu ahaa in muddaaba dabadeed beesha iyo qurbajooga ayaa iska kaashaday labada maqsiin imika taagan ee qabyada. meeshana waxaa taalla beel ballaaran baa taalla, arday badan baa joogta, waa meel baahida ay adag badan tahay. waxaa loo baahan yahay waxqabad ballaaran in loo qabto loo baahan yahay. iskoolku wuxuu u baahan yahay laba galaas oo kala ka dhiman, ofiskii baa ka dhiman, dayrkii baa ka dhiman, barkadii biyaha ka dhiman, kabinayadii masquulidii baa ka dhiman. waxa weeyaan wixii aw iskool lahaan jiray oo dhan baa ayaa ka dhiman. kulleyto meeshan waxay u baahan tahay xitaa iskoolka hadda haddii la dhammaystiro waxay kale u baahan tahay xarun caafimaad oo kale, MCH baa baahan tahay. ciyaalka hadday xanuunsadaan meel la geeyo oo boon uga soo goysaa ma jiro, boon waxay jiraa 7 kilomitr islaanta xitaa halkan ku umusha ee mafaal ku qabato waxa weeyaan boon inta lagu sii dhexda ay dhexda ku dhimataa. waxay u baahan tahay dhaqtar MCH halkan laga dhiso iyo iskoolka loo dhammaystiro, adeegii bulshada ee aasaasiga ahaa dhan baa ka dhiman. waxaan maanta aad iyo aad ugu rajo weynahay maamulka cusub iyo madaxda cusub ay imika la doortay inay waxqabadkooda u horreeya ay ku dari doonaan iskoolka haddii laha yidhaaho oo ay dhammaystiri doonaan. caruurta meesha dhiganaysaana aad iyo aad bay u fara badan tahay, oo dee dabarka horeba waxaa loo dhisay dee caruurta meesha laga arka bay ahayd. marka waxa weeye ciddii ay qusaysa oo dhanba waxaan leenahay iskoolka ah la dhammaystiro,
halanoosoo dhammaystiro ulanoosoo qabyo tiro dibadda hadday joogaan dalka hadday joogaan macal annaba aan ku jirno beeshu waxaan karayno waan ku dareynaa aan wasaaradda waxbarashada deewaa shaqadeedii iyaduna welito waxa waxaan ka haynaa ma jirto markaas waxay ka dhiman oo dhanba in isgoolka aan ugu soo dhameeyaan doonaynaa si kastaba ha ahaatee waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee nolosha bani'aadamka in qofku waxbarasho helaayina waxay anfacaysaa mustaqbalka dambe ee noloshiisa iyadoona deegaankuna u noqonayo mid dadka ku dhaqan ay waxyaabo badan ay nolosha ka fahmaan waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee Star Buurama.